gudahan dugsiyada sare ee dalka Ethiopia waxa saaka saacadu markay ahayd 8:00 subaxnimo hal mar ka wada bilaabay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 10aad ee heer qaran sidoo kale waxa uu si habsami leh uga bilaabay imtixaanka shahaadiga ee heer qaran gudahan deegaanka Soomaalida waxana u fadhiisatay imtixaanka fasalka 10aad 2019 arday oo wax ka kala barta 190 ka dugsi sare ee deegaanka Soomaalida ugu horeyna waxa ardayda hortooda ku furay imtixaanka wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ardaydu ku galeysay imtixaanka dugsiga sare ee magaalada Jigjiga furtaankaasi kadib ayaa waxa uu kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyay geedi socodka imtixaanka ee dugsiyada magaalada Jigjiga gaar ahaan dugsiga sare ee magaalada Jigjiga iyo dugsiga sare ee Sheikh Absalaan oo kamid ah dugsiyada sare ee maamulka magaalada Jigjiga wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Maxamed Muuse oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sanadkani haba yaraatay wax qish ah jiri doonin isla markaana ay wacyigelin iyo baraarug badan ka sameeyeen sidii loola dagaalami lahaa qishka si loo dhowro tayada iyo aqoonta ardayga maanta oo isniin ah waxaan noo bilowday ba imtixaanadkii fasalada 10aad ee dugsiga sare ee heer qaran imtixaanadaas oo ay qaadan doonaan arday kor u dhaafaysa 22,000 oo arday kana dhici doona 190 dugsi sare oo deegaanka oo dhan ku yaala imtixaanku saakayto Ilaahay maadi si habsami ah oo nabad ah noogu bilowday dhammaan goobihii loogu talagalayna toddobaadkan dhamaadkiisii buu gaaray kadibna maanta si nabad ah buu dhammaan deegaanka oo dhan imtixaankaas uga bilowday saaka 8:00 subaxnimo si habsami ah buu socdaa dadaal badan oo qaybaha kala duwan ee hay'adaha nabadgelyada iyo dawladdu ay iska kaashadeen yaa waxay naga caawisay inuu saaka si nabad ah oo habsami ah noogu bilowdo idinkuba saadaadan ugu soo aragteen ardaduna si fiican bay ugu diyaar garoobeen sanadkan waxyaalaha uga duwanaa doona imtixaanadii hore waxa ugu muhiimsan qishkii baahsanaa oo awalka dhici jiray deegaanka oo ardaygu inuu qish ku baasa faanka la moodayay yaanu dadaal badan iyo dagaal badan la galnay wacyigelin badan oo aanu sameynay waalidiinta iyo ardayda iyo bahda waxbarashada guud waxaan isla qaadanay ardaygu inuu aqoontiisa iyo tayadiisa iyo kartidiisa ku baaso ee arday badan oo qish ku baastahay barina jaamacadaha laga soo ceyriyahay aysan dalka iyo deegaanka waxtar u ahayn ay dal burburis iyo qaran burburis iyo jiil dhan oo la dilaya ay tahay dadaal badan baanu ardayda la soo sameynay makeup class baanu soo sameynay revision class baanu soo sameynay si loo xaqiijiyo in ardaydu aqoontooda iyo tayadooda ku baasi karaan saakan ayadoo taa laga duulaya ardaydii imtixaankiisa ay ku bilaabeen kan markuu dhamaado waxa ku xigi doona imtixaankii fasalada 12aad toddobaadka dambana waxa ay noo bilaaban doonaa imtixaanadii fasalada 8aad ee dugsiyada dhexe marka si isdaba socod ayay noogu socon doonaan insha Allah ilaa haddana si habsami ah oo wanaag ah bay noogu socotaa dhankiisana madaxa imtixaanaadka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Nuur Aadan Ciise ayaa faahfaahina ka bixiyay dhammaan geedi socodka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka 10aad hadaladiisina waxay u dhaceen waxa kulli aad u taad muxuu aad madan imtixaanka sadda bilaabmay waxaaba markii ugu muhiimsan hadda aan ku dareeyaa waxay tahay waxa ka qayb qaadanaya moodo imtixaankan 178 moodo waxa chief 137 kormeere iyo 629 imtixaan ilaaliye waxa weeye dadka ka qayb qaadanaya moodo muxuu ahaa imtixaanka hadda maanta bilaabmay kaas oo hadda moodo muxuu ahaa hadda si rasmi moodo muxuu ahaa hadda kulli u dhamaa bilaabmay laakiin u dhamaa dhamaan dadka ilaaliye marka waxa kale ku dareen marka muxuu ahaa hadda ku dareen moodo in hadda waxaabi hadda koor jiray ee hadda waxa moodo muxuu ahaa qirshka iyo waxaabi moodo muxuu ahaa adu qaribna in hadda kadib marka khadka ka baxeen sidoo kale waxaabaha moodo loo baahan yahay ardaydu moodo muxuu inay iska ilaaliyaan hadda ugu muhiimsan aan ku dareen waxa moodo muxuu ardaygu inuu moodo waxyaabaha sida calculatorada iyo moobilada iyo muxuu ahaa qalabka elektroniga hawa noocaas kale moodo inay soo qaadan moodo mid kale waa inay iska ilaaliyaan moodo muxuu ahaa in qish been oo meel ka looga soo tuuray ama waxaan jirin moodo muxuu ahaa in loo soo gudbiyo moodo muxuu ahaa inay ayuu qaataan taas markaa waa fariin markaa ardaydu ugu bilaabay dhamaan ardaydu ugu bilaabay markaa waa waxa kale markaa bulshada aan ugu gudbin lahaa moodo muxuu ahaa aniga gudbin lahaa in hadda imtixaankan hadda bilaabmay uu yahay imtixaankii hadda moogta muxuu ahaa ay ardaydu hadda ay kula tartami lahayn dhammaan ardayda kale hadda moogta muxuu ahaa deegaamada hadda imtixaanka qaadanaysa aanan rabno moogta inay soo baxaan keliya arday marka tayele marka taas oo la rabo marka muxuu ardayda tayele moogta muxuu ahaa inay la tartamaan moogta dhammaan deegaamada kale marka sidoo kale muxuu ahaa ay noqdaan
dad tayeela oo ka sareeya muuta dhamaan deegaamada kale muuta mid kale iskii looma waxa habiib wada ka hor muuta la sameen jiray ee ahaa muuta khayaaliga ah marka waa in muuta maxaa laga baxaa muuta asmarka bulshada uu sheegay marka gudahaan dalkan Itoobiya gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa si toos ah uga bilaabmay saaka marka ahayd goorsheegtu 8:00 barkii subaxnimo ama 2:00 barkii subaxnimo itxaamka shahaadiga fasalka 10aad ee heer qaran kaas oo gudahaan ka qabsomay dalka Itoobiya gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida سعد عباس علي ستار تي في جيجيجا.